Maalinta Iskuulka Qaabaysan. Saya Rogmada, boodboodka, Barashada, imaada, ciyaar. Saaxiibo, wada, socda, Barashada, wax cusub. Qof maalinta Dugsiga Qaabaysan waxay ka bilaabataa aniga iyo adiga. Waxaan isku soconnaa dhinac, annagoo dareemayna geesinimo iyo dhalaal. Saya qaabab kala duwan, laakiin qalbiyadeenu waxay dareemayaan saya. Midaya tishma, midaya fikira, midna wuu ina caawiyaa dhammaanteen. Waraqa fasalkayaga midab kale, qof walba wuxuu leeyahay door. Saya wadajir ayaan wax u baranaa, wadajir ayaan isku daynaa. Saya iscaawinta, midba midka kale inuu gaaro jirka. Saya saaxiibo xoog leh u samee wax kasta uu dhisi kara. Dugsiga Shape maalin kasta waan iftiimnaa. Saya waxaan dhisnaa mashruuc qaybinaya, Rogmada waan joogsannaa oo waan qaboojinaa. Nida aan gaabinno ka fikirno, saree dhibaatooyinku waxu inaan dib u furi karno. Saya waan hagaajinaa hadda way xoog badan tahay, atti wada shaqaynta oo dhan. Sala kadib waxaan u baqnaa qosol iyo ciyaar. Saya saaxiibada qabtis midka ugu fiican dhammaadka maalinta. Saya wadajir ayaan wax baranaa, wadajir ayaan u kornaa. Ininka badan qaababka dhammaantiin waa ognahay. Saya saaxiibtinimadu waxayna iftiimisaa jidkayaga. Dugsiga Shape, huray huray. Sayid dinadyo kala duwan, tawa kala duwan. Saya wadajir kuwa meesha siksirku ka jiro. Sito pog markaan caawinno iyo markaan danayno. Kohod dugsigu waa madadaalo, qof walba oo halkaas jooga. Xayawaanka Qaabaysan waxay aadaya iskuulka huray. Saya waxaan baranay u jarnay maalintii oo tan. Daya qof qalbiyo faraxsan, waxaan